بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والله يا الملت شكتان بويد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan ku gudajirnaa maalmihii khayrka badanaa ee 10kii bisha Dhulhajj u horeeyay maalmahaas oo ah maalmaha sanadka oo dhan ugu khayrka badan oo ay ku jirto maalinta Carafa waxaan rabnaa inaan waxoogaa tafaasiil iyo macluumaad aan idin ka siiyo in cibaadada xajka la yimaado مثلا waxa kamida sa'i bayna safa wal marwa in la socdo safa iyo marwa buurtaas in waxa kamida buurta carafa la istaagayo waxa kamida kaacbada oo lagu dawaafayo waxa kamida jamaraadka iyo dhagaxa la tuurayo ee waxa kamida maqamu ibraahim meesha nabi ibraahim uu istaagi jiray calayhi salaam arrimahaas ayaan rabaa inaan tafaasiil iyo macluumaad aan idin ka siiyo meesha ay ka soo jeedaan laakiin aan ku horeeyo qaybta koowaad بل بيها زمزمك هي مشو كيمي بيها زمزمك وأه بيها قفك هدي وعبو نيد وكعبو إلهي أكتي سكيلي وسيد النبي وشجع عليه الصلاة والسلام ما وزمزم لما شرب له بيها زمزم كوحي اللعب وهدي الله سبحانه وتعالى قفك كما نستين بيها هلا وحي ونيستو بإذن الله وهلية هدي شنطة هاي هدي تبدافت هاي يا هدي أي تهاي عافمات يا وحي لم يتكام وي بيها زمزم كا مركي وجوه الرئيسي حقي أي كي ماتين أما قاب كي كي ماتين إلى هيك صوصاري وحنو حسوسنا النبي إبراهيم إنه سوك حي حاس كيسي هاجرة يو ويل كيسي إسماعيل ويل يراها مركا تبدأنا ودقي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم مال مركا واديا متوق أه وبيتك إلهي حرمك أكتيس أه وعن بي يباتون اللهين وعن إرنك بحن وزرع يبيرنا أنا كوغولين دولك مركا وكا قتقي تبدأنا واتي قبرني هاجر كتب عررت إبراهيم وكتب ما إلهي باسداك وأمري هابو يري waxay tidhi hadaba ilaahay na dayac maayo marka nabi ibraahim waa laabtay falastiin iyo dhulkaas uu aaday een gabadhii hadaba haajarana waa tii buurta safiya marwa dhexdooda oroday iyadoo raadinaysa dad in ay hesho ama cid ay u baaqdo u yeedho oo lacala ka caawisa wixii ay cunayn lahayn ama ay cabbi lahaayeen toddoba jeer ayay buurta marwa iyo safa مرنا حقنا وعررت مرنا هالكنا وعررت أبورت مرنا فوش سبحان الله مركي برتن كده مرني سنة وحوجا ويجوع ليس تاوات إلى هاي مركا عبادة ذي نوقر دي جاي تير كم من تيرك حج كي عمرة إلى هاي كي يلي صفية مروة دحدة ذي الله صعداء سبحان الله أنت هالطبع يكون مغنيد إن أي عنتي بيب يوح لعناء الرديسو أيام ملك جبريل عليه السلام وسود دقي إلى هنا مطيعين قويس كاس بركيسان ملقاس يا قرب كيسا ملوك تيسا كله في طيلولكا تبدأ نوحا كسو برقدي بيها لو يقان زمزمكا هاجر آياتمي بيه بي مركا زمزمكا سيسي أو مركا أي موستي بيه مركا وي رئيسي نبي وحولي إلى هاي هون حريستو أمو إسماعيل هو يدر لشي نبي إسماعيل هدي يعني سا أمو سي لهين وزمزمكا كسين لهين بيها سوح نقول لها ين وبي أما بيها دو فربطان ين نقول لها ين وإيها مركا عيلكا وحا هلي وإلهي وسيي هاجرة إي المهدي وإسماعيل ها نبي إسماعيل مركا مكوكو كوري قبائل كيلو ريش ريشرهم عربتا ها ويغونا قحيو يمنك سوقحي أيا أيا غونا هلي قبردان يويل كيدير سيدو كوهلا نوحي هاي وحي كو يقانين ميش بيها له shimbirta ayaa shimbiraha ayaa duula deetana shimbiruhu hadii jiraan meesha ku badan yihiin ama ay ku socdaan waxa ahayd calaamad iyo astaan waagi hore lagu yaqaanin meesha biyo yaalaan dabadeedna waxa arkay shimbiraha halka u duulaya dabadeedna dariiqaas ay soo raaceen magaalada Makkah ayay sidaa ku yimaadeen waxay heleen gabadha iyo ilmaheedii yaraa oo biyaha haysta waxay ka dalbadeen in ay la degaan oo biyahana la cabaan ayaguna wixii cunto iyo marka kale ay loo baahan yahayna siiyaan sidaas ayay ula soo degeen qabaailka jurhumiyiintu nabi ismaacilna maka ayuu sidaa ku deganaa waa weynaaday ninkii ugu weynaa qabaailka reer jurhum odaygii ugu weynaa
ayuu gabadha guursaday een dabadeed naxruurti badan buu halka uu ku dhalay een caruur 12 wiil baa la sheegay inuu Nabii Ismaaciil uu dhalay (alayhi salaam) laakiin laba wiil baa caruurtiisa ugu caansan Naabit iyo Qaydaar ayaa la kala oran jiray zaman badan ayaa markaa ay qabaailkii jurhumiyiintu ay ka talin jireen dhulka Makka waagii hore caruurtii uu dhalay Nabii Ismaaciil baa ka taliyay Naabit iyo Qaydaar laakiin muddo kadib reer abtigood oo reer jurhuma ayaa Makka taladeedii la wareegay oo iyaga ayaa ka sii talinayeen muddo markaa sanawaad fara badan kumanaan sanadood bay ayaa dhici kartay inay noqoto waxa yimi qabiilka loo dhaho reer Khuzaaca oo carab ahaa marka reer Khuzaacadaas ka adkaaday jurhumiyiinta markay jurhumiyiintu ka baxayeen maka waxay sameeyeen inay ceelkii Zamzamka aasaan oo ay marka awdaan subhanallah way maka marka bilaa Zamzam bay ahayd muddo dhowr boqol oo sanadood reer Khuzaaca ay ka talin jireen reer Khuzaacana waxa ka saaray qabiilka qabaailkii reer Qureysheed ee uu hoggaaminayay ninkii la dhihi jiray Qusay ibn Malik ee Qusay ibn Ka'ab la dhihi jiray ee nabiga awgow u ahaa ninkaas ayaa reer Khuzaacana ka saaray subhanallah reer Khuzaaca ninka markaa waxa la yiri dawlad buu ka aasaasay magaalada Makka caruurtiisa ku abtirsanaysay oo dhan nin walba meel buu magacaabay ilaa la soo gaaro xilligii nabiga awgii uu noolaa ee loo yaqaan Cabdul Muttalib Cabdul Muttalib markii uu yimi riya ayaa lagu tusay ceelkan Zamzamka marka riyadaas waxaa ka mid ahaa cid baa u timi waxay tidhi meesha caynkaas qorbar qod meesha marka calaamada loogu sheegay calaamada waxaa ka mid ah koow meeshaas waxaa ah qaryatu Namli quraanjadan ayaa degan quraanja meesha degan waa meel deegaan quraanjeed waxaa kaloo calaamada ka mid ahayd Allaahumma salli ala Muhammad tukaha baalka cad ama lugihiisu cad yihiin ayaa meesha taagan deetana subaxii buu soo kacay meeshii buu helay wuu qoday subxaanallah ceelkii Zamzamku helay markuu ceelkii Zamzamka helay reer Qureyshood oo dhan baa ku qabsaday oo Makka la degan oo yidhi waa kula cabbinaamo oo kula leenahay isaguna wuu diiday wuxuu yidhi aniga la isii biyaha Zamzamka aanu baatay taladeeda layga dambeynaya arrintaa way isku qabsadeen ilaa iyo ay isula tageen markaa subxaanallah gabadh la dhuhi jiray fuuxisay ahayd ama faaliso dee beriga kufaar bay ahaayeen dadka degan magaalada Makka sixirkiyo balaayaduna meel walba way joogtay marka gabadhaasi ay usoo kala xukunto ayay isu raaceen Cabdimuxtalib iyo ragga ka tirsan qabaailka kale ee Quraysheed markii ay baxeen waxa ku dhacday safarkaas in ay ku haraadeen oo biyihii ay ka dhammaadeen taasi waxay keentay in ay nimankii tashadaan oo ay dhahaan inta tamar inagu jirto nin walowba biyo heli mayne aynu tamarteenna ku qodanno xabaal dabadeedna xabaasha aynu marka uu dhinto midkeenba markuu dhinto ha lagu tuuro un xabaasha sidaa ha ku dhinto qofkaas laakiin Cabdimuxtalib ismu dhiibin subxaanallah wuxuu yidhi waxa weeye waa tamar yari inuu qofku xabaashiisa waqoto ilaahay baa biyaha keeni siduu socday ayaa ilaahay biyo soo saaray oo ilaahay subxaanahu tacaala biyo keenay marka nimankii quraysheed ee dhimashada ku dhawaa waxay dhaheen Cabdimuxtalib oo dhageyso ilaaha dhulkaas saxaraha ah ee biyo la'aanta ugu haysan ugu waraabiyay ayaa Makkana kugu waraabiyay xukunkaasina halkaas ku dhamaaday ceelka Zamzamkana adaa iska leh adun baa lagu daba fadhiisanaya wuu soo noqday magaalada Makka ayuu yimi waa kii suldaankii ee deegaraadka ama ninka maareeyta madaxda uu ahaa reer quraysheed noqday Cabdimuxtalib oo nabiga awgii ahaa waaye marka ceelka Zamzamku taariikhdaas ayuu leeyahay inagu imika waxaynu ka cabnaa biyaha ceelka Zamzamka ayaynu ka cabnaa nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu biyahaasi ay yihiin tacaamu tucmin wa shifaau suqmin inuu yahay mid markaa cunto ahaan xitaa loo cuni karo oo qofka hadduu cabo booskii cuntada uu geli karo biyaha Zamzamku oo saxaabigii Abi Dar al-Ghifari radiyallahu canhu see saxiixaynka ku yaala Bukhaari iyo Muslim bil iska dhan bil kaamila biyaha Zamzamka mooye wax kale muu cabin haddana wuu naaxay oo waa deecayilay oo wuu dhargay maashaallah maashaallah buu noqday waaye marka waa cunto booska cuntada iyo booska biyaha labadaba way kuu gelaysaa buu dhahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waana shifo daaweynaysa cudurrada daaweynaysa marka biyahaas Ilaahay inaga waraabiyo intina adduunka joogno marar fara badan waa biyo aad iyo aad u qaali ah taariikhdana way leeyihiin qaybaha kale ee soo socda barnaamijka ayaynu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa buurta Carafa iyo buurta Safiya Marwa iyo sidoo kale Kacbada iyo maqaamu Ibraahim intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh